قدوميها محكمة قبل كسناغ يا مانتا حيلك حلدبان نمو داريه حلدبان محمد عبد الله يادن قري دبرلو وها حلدبان حلسوغا اسلامركا سينبو حيي شكدي حلدبان محمود ورسمي شامع وها تنكمي دا قلها وسيرة دا حكومة دا سومالي لان حلدبان محمد عبد الله يادن قري يا لقو داريه حفيز كماير كدقمد عيرقابا وحنا مضاشي لقو انسيحين يا حلدبان نمدي ساقوب شوكاها gudoomiyaha gobolka Sanaag Maayirka iyo ku xigeenkiisa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi iyo xildhibaanka xilkaasi loo dhaarinayay ugu horeyna waxa gudoomiyaha maxkamada gobolka Sanaag Muuse Dhoola yare xilka u dhaariyay xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Aadan oo kamid ahaa xubnihii xisbiga wadani uga tartamayay xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diintayda islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana aan ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad xilkaygana aan u gudanayo si xilkasnimo leh daacad ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dhoola yare ayaa ka dib dhaarinta xildhibaankaasi halkaasi ka hadlay maxkamaddu markay ku qancaday in xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Aadan Cabdi uu si sharci ah u noqonayo xubinta xaqa u yeelatay buuxinta jagada ka banaanatay golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo ee uu baneeyay xildhibaanka u dalacay golaha wasiirada wuxuu qaraar ku ansixiyay in laga bilaabo maanta oo ah 30 bisha 4 sanadka 2016 uu Maxamed Cabdullaahi Aadan Cabdi yahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo in xubintaas ay tahay ka mid noqonayso xubnaha golaha deegaanka ee Ceergaabo waxaan ugu hambalyeynaynaa xubintaa cusub ee kusoo biirtay golaha deegaanka Maxamed Cabdullaahi Aadan Ilaahay in xilkaa uu fudeeyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa xildhibaanka xilkaasi loo dhaariyay ku hambalyeeyay maanta laga bilaabo bishii ay tahay 30 bishii 4 2016 waxaa uu sharciyoobay inuu noqdo xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Aadan waxaan leenahay Ilaahay ku fududeeyo hawsha hanaynu wada fududeeyo waxaan goobjoog ka ahay qirayaana in halkan lagu dhaariyay xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Aadan Cabdi oo jagada banaanatay ee uu baneeyay eegas xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac ahna wasiir ku-xigeenka kaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliland inaad nabadda ka shaqayn jirtay runtii nabadda adigoo shuu ku soo jiro dee xildhibaan soo socda aad ahayd inaad nabadda ka shaqayn jirtay baan qirayaa xilka Allah ku fududeeyay xildhibaanka cusub Maxamed Cabdullaahi Aadan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waana ugu hambalyeynaa xilka uu maanta loo dhaariyay aad baa ugu qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi uga hambalyeeyay una soo dhaweeyay xildhibaankani ku soo biiray xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Aadan Guray Dabarlow oo xilkan xildhibaanimadiisu taxanay ahayd ayaa ka mid noqonaya xildhibaanada xisbiga wadani ugu jira golaha deegaanka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceergaabo